Bootaan oo aan hore telefishinka RTN iyo baraha bulshada uga baahinay isaga oo raadinaya qoyskiisa oo in ka badan 40 sano ka maqnaa ayaa waxa uu dib ula midoobay isla markaasina uu helay qoyskiisa oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ala khayra ka siiya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha oo hore inoola wadaagay qisada iyo sheekada Cabdiqaadir Bootaan oo ah wiilkaasi raadinayay qoyskiisa inuu dib ula midoobo muddo 40 sano kadib ah ayaa waxa uu nala wadaagaya sheekada Cabdiqaadir Bootaan oo dhameystiran iyo isbeddelka nololeed iyo midda qoys ee uu la kulmay markii uu dib ula midoobay qoyskiisa uu raadinayay muddadaasi aadka u dheer isla markaasina uu ka gacansiiyey Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha oo ka mid ah howlwadanada telefishinka RTN uga hawlgala xarunta magaalada Muqdisho. فرحاد يا اسم حبين أياه كجر تهلكن وحنا إدح مريسا أفرتن سنجر ما أنت أون أغاذي أبيه إي أهلكي أو إيغان أقوبي دوان أيام باهنين موقال كأفرتن سنجركن أو أبيه رادين أيا كاسي أو أن أغين ما لنتي أو إنو ورمي إدى أو أها iyo magaca aabihi waxana inta badan dadka ay dhihi jireen waxa tahay aabalaabe taasi oo barmado ku noqotay maanta se aad ayuu u faraxsan yahay waligii ma uusan guursan aad ayuuna u ilma jecel yahay waxana hadda uu xabadka ku hayaa mid ka mid ah caruurta uu adeerka u yahay ee walaaladii ay dhaleen Awais Cali Axmed oo ah wakiilka reerkii soo korsaday Cabdulqaadir Bootaan 40 sano jirkan aabihii raadinayay ayaa ku wareejiyay adeeradii iyo walaalihii dardaaranna waa uu u daba dhigay anaga beesha Rubaanta waxaan ka nahay beesha Jaacsiyad inuu nimo Jaacsiyad uu la soo koray lana dhashay oo caan ah oo la yaqaano deegaan Jaacsiyadna uu ku soo koray maanta guul bay noo tahay in maanta uu ninkii garabkiisiina helay raggiisii iyo dadkiisii kalena yaqaano ninku waxa lagu sheegay waa madi baa la igu yidhi ninku hadduu madi yahay iyo hadduu waa la dhashay labay kala yihiin ninku hadduu madi yahay waa qabiil waxa loo yaqaan waa madax waa ninkaas waa madax oo afar ha waa jiri hadduu adiga afar ahaa shan buu dee ku noqonayaa madax shanaad buu la soo baxay sidaad wax uga reebi lahaydeen iyo sidaad wax u dejin lahaydeen idinka idin taalla laakiin anigu qabiil baanu idin keenno Cali Axmed Rooble oo ah walaalka madigan 40 sano jirka ah ee helay aabihii ayaa ka sheekeynaya sidii ay ku aqoonsadeen wiilkooda ka gadaal baahinteenii iyo cidii u ahaa aabihii. Ninkan wax badan uu maqnaa annagu kulley waddankii berigii hore aabihii askari u ahaa waxaa noo sheegay inuu halkaas wiil uga soo tegay waddankan oo iska leh xirmaan sida ogtiin qad cagaaran iyo qabiilkoon isu gudbin iyo Soomaali wax badan ay soo martay. Waa noo saamuxis inaan raadino oo waddankii laga sheegay aan ku baxno aabihiis isagoo xanuunsanaya uu yimid waa dhintay isagii markuu faahfaahin dib ka bixi lahay oo tixdi gala u raaci lahay ilaah baa qoofsaday annagana hadda meel aan u abbaarno waa garaweynay ilaah amarkiisa marka ilaahaas oo ifiyey oo si fudud noogu keen hadda maadaama baraha bulshada aan ka aragnay dib aan u raacnay taariikhda haddaan baarnay iyo aayihii iyo meeshii qaabkeedii dib loo baaray wixii waxaa noo caddaatay in wiilka naga maqnaay inuu yahay ilaahay mahadiis waa helan hadda ninkan horta qabiilkiisa anagu idin ma aanashay dadkii soo raacay sheegna maana qabiilka in kuuguma darin ninkan qabiilkiisu waa hawiye hawiye waa kala baxaa beel yaraa murusadu ku dhashay ragga ku soo dadaalay ama soo korshay ama yacni ninka la yiraahdo jidka la soo maro isbitaal ha noqoto oo warbaahin noqotee meel kasta la soo maran waa mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. Suuragal ma aysan noqoteen in Cabdulqaadir Bootaan iyo ehelkiisa ay is arkaan haddii uusan Alla u soo diri lahayn Cabdiraxmaan Cabdirashiid Faande ama uusan waddo kale u furi lahayn kaasi oo ugu tagay tuulo ku taalla Buuhoole 40 sano jirkan oo la indha beelay murugo iyo ilmo ka da'aysay oo la xiriirtay ogaanshiyaha cidda uu yahay waxaana uu ka sheekeynayaa wixii uu ka soo maray iyo halka maanta la joogo
todobaatan iyo todoba cisho gudahood oo aan maskax iyo muruq iyo maalba aan la soo garab istaagay ayaa guushaasi ku soo hoyatay oo ilaahay ugu soo hoyay. Waxaan kaloo aad halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii iga soo garab galay arrinkan oo Cabdishakuur Shaashaakow ka yahay, Axmed Maxamuud Maxamed nin la yiraahdo oo isaguna ahad barafle ku magac dheer isaguna isoo garabsiiyey markasta ay garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Doktor Shiine oo isaguna halkan isoo caawiyey oo isaguna goor habeen oo alasii salaas subax aan ku soo kalaay masaajid ugu imi oo aan ku iri xaaladda aan uga waramay oo indhaha u qalay. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa hooyaday Seenab Cali Xaaji Siciid. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa habreertii Khadra Cali Xaaji Siciid oo aan gurigeeda joognay. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa saaxiibkay Abwaan Dirir Seer Mooyado oo mar kastaba dhiirigelin halkaa iga dhiirigelinayay. Caqabado badan baa aan la soo kulmay intii aan arrinkan ku jiray oo meel kastaba dadku waxay lahaayeen ninkan aadan garanayn cid uu yahay oo qabiilkiisa hawiye meel loo dhaafiyo aan lahayn oo macnaha magii ay aabihii uusan saxnayn oo aad macnaha aad dad kale raadinayso waxba la heli maysid. Waxaan kuri niyadda aad liiga xumeynay, laakiin maanta guul baan taaganahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ninkan waxaa kula kulmay tuulo ka mid a tuulooyinka gobolka Sool u dhow oo yeelo la yiraahdo, isagoo maalin meel ku fikiraya oo meel ku magaranaysa muud iskaga jira oo niyaddiisu ay aada u xun tahay. Sideedana Cabdiraxmaan ahaan qof dhibaataysan dhibaato kagama tago oo macnaha magacayga nanaysteed aan ku magac dheerahay ee hadda facebookga igu qoran waxaa weeye xaqdaradiid darwiish. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin waan ku guulaysanay waxaan wadnaba, indhihii maanta waan u qalay oo dhakhtarkii waan u geeyay, indhihii maanta waafay anigu intaa u qalnaana dhinac kasta waan ka ordayay hawiye reer aan u gelin ma jirto. Mar habar gidir baan u galay, mar abgaal, mar reerka la yiraahdo Xawaadle, mar reer Jallaqs Baadicadde, meel aanan wax ka raadin ma jirto. Markii aan daalay oo aan xaaladeedu ay bariga dhexe maraysay ayaa macnaha aan TV-ga soo cagasay Cabdishakuur Shaashaa baan u imay. Waxaan ka codsaday saaxiib xaaladaasaa jirta, waxaan bal qisada un inaan ku soo helno reerkii, inaan bal qisadan marka laga sheekeeyo aan ku soo helno, bal intaa wax kale ma hayno oo magaranaysaa intaa naga duub. Wuu naga yeelay TV-ya badan iyo rag badan baa naga diiday oo yiri filin kale aad wadaano, waxay sheekadan aad ka sheekeynaysaano macnaha turfatoornimaad wadaano, dad badan baa nagu digtay. Alxamdulilah Cabdishakuur Shaashaa akhri iyo adduunba Ilaahay ha ka jaa-iso mariyo. Maanta saaxiibkay guul buu taagan yahay, anigu guul baan taaganahay. Haddaan intaa aan kusoo gabay waxaan doonayaa ereyiro xigmada in aan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan la kufoo la kacaaba walaalkan ku lahaa hawiye, ciddiisi waan u keenay maanta, laakiin anigaa maanta kabihiigaga dhammaadeen xamaro, waxaan kaga laabta haysan saan isku soo xilqaamay, halaysuukay soo xilqaamo. Nasiib darro, aabihii oo nool kuma uusan soo gaarin Cabdulqaadir Bootaan, laakiin walaaladii iyo adeeradii ayaa aqoonsaday oo soo dhaweeyey. Aniga oo dareensan inuusan farxad la hadli karayn ayaa na weydiiyey Cabdulqaadir sida uu dareenkiisa yahay. Bootaan, maanta tolkay iyo ehelkay, awal hore maalintii hore aan u imanayay bilaa garab baan ahaa, meelaan magacaygu yaallay meelaan kasoo jeedan ma garanayn. Ta maanta garab iyo magacba waa leh, ilaahay mahadaa gaadhay alxamdulillah rabbil caalamiin. Maantan oo kaa farxaddii maalintii hore aan ku hadlay, farxaddii maanta ka dambeysana waa aniga maanta ka hadlaya. Inta u dhaxaysa imisa ahay marka? Alxamdulillah rabbil caalamiin, wax ilaah lagu maanta qoqo. Yaa garab igu siiyey Cabdiraxmaan, gacantayda midigee labaad Cabdiraxmaan baa gacan igu siiyey. Ilaalla asxoonadi waday, ilaalkaay marinaya intaanay waday. Ilaahay maada ka gaadhe akhriya jana adduunya akhira u shafaaco qaade. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaan dareemay culays saarnaa ba iga degay baan kuri. Rar madaxa iyo neerfayaasha intaa qaar kore iga saarnaa yaa iga degay. Maanta cadaysi maan ahay, anaa sug. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Dhowaan ayaan baahinay sheekada Cabdulqaadir Bootaan Rooble oo dadka qaar ay ugu yeeri jireen qof aan aabalahayn, qof aan la ogeyn meesha uu ka yimid, maadaama 40 sano isagoo jira uusan garanayn in cidda isaga dhashay. Waxaan ku guulaysanay innaga oo wada jirna in ugu dambeyn aan helno qoyska uu ka dhashay Cabdulqaadir Bootaan,
وحنا ونقضي نن مانته له مال وكهرته سدا انت لس عتق سديسة وحويش يا جاي مرا ويدين وجورس ذي إنه أجورس واي سبب لحريرته ما دام أوصناين عدا يسجد شيء وحسر رجينا يا هذا كذب إنه وجه يصدقنا نلاش أي الدنيا وحيطه عبد الشكر شارتي يعني مقدش وهجاجه توضيال انتصي إنه كسر كبكبين إنها برامج كمال.